kalab wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhawaada warka galabnimo oo aad e t v ka daawanaysaan nimcaan cusmaan ayaa idiin warramaya wasaaradda caafimaadka ee dalkan etoobiya ayaa waxa ay xaqiijisay in 172 qof laga helay kiisaska coronavirus 24 saacadood ee lasoo dhaafay wasaaradda ayaa waxa ay xaqiijisay in 2 qof oo kale ay u geeriyoodeen coronaviruska 24 saacadood ee lasoo dhaafay ayaa wasaaradda caafimaadka ee dalku waxa ay shaacisay in tirada la baaray ay dhan tahay 4,845 qof 50 qof oo dheeraada ayaa bogsaday waxaana ay tirada guud ka dhigaysaa 545 qof in ay ka bogsadaan fayraska corona ee dalkan Ethiopia tirada guud ee fayraska laga helay dalkan Ethiopia ayaa waxa ay gaaraysaa 3,345 qof dadka la helay 24 saacadood ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay da'doodu u dhaxaysaa min 2 bilood ilaa iyo 80 jir 116 ka mid ah ayaa rag ah 36 qofna waa haween sidoo kalena dhalashada ay dadkani haystaan ayaa waxaa lagu sheegay in 176 qof ay Ethiopian yihiin halka 3 qof oo ajaaniba ay ku jiraan tirada maanta la helay deegaanada ay ka soo kala jeedaan ayaa warku waxa uu sheegayaa in 112 qof ay reer Addis Ababa yihiin deegaanka Amxaarada 23 qof ayaa laga helay 15 qofna deegaanka Oromiya halka deegaanka Cafarta ay 11 qof laga helay ku nool yihiin deegaanka Tigray ayaa 9 qof laga helay 5 qofna deegaanka Soomaalida deegaanka Koonfurta dalka ayaa 2 qof laga helay halka magaalooyinka Diridhaba iyo Hararna laga helay min 1 qof iyo 2 qof wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha dalkan Ethiopia Abiy Ahmed ayaa maanta waxa ay u kicitimeen dalka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Djibouti wafdigani uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy ayaa magaalada Addis Ababa magaalada Djibouti waxa ay kaga qayb gali doonaan wada hadallada u bilaaban doona dawladaha Somaliland iyo Soomaaliya oo ay marti gelinayso wadanka Jamhuuriyadda Djibouti Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalkan Ethiopia Mudane Dhamaq ee Makonnen iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta waxa ay u koor galeen isla markaana ay soo indhaindheeyeen qaybo ka mid ah mashaariicda ka soconaysa magaalada Dabra Birhaan ee deegaanka Amxaarada Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Dhamaq ee Makonnen ayaa waxa uu booqday dugsi jeefka ah oo dhismihiisu ka socdo agagaarka magaalada Dabra Birhaan dugsigani oo lagu magacaabo Hayle Manaas ayaa waxa uu koor galay Ra'iisul Wasaare ku xigeenku in uu qaadi doono 400 oo arday ah kuwaasi oo ka kooban fasallada 9aad ilaa iyo fasalka 12aad Ra'iisul Wasaare ku xigeenka dalka ayaa sidoo kale waxaa loo sharaxay in dugsigani uu sanadka dambe qaabili doono arday ay tiradoodu dhan tahay 100 arday sababo la xiriira fayraska corona darti waxaana sidoo kale ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Dhamaq ee Makonnen uu soo kormeeray cusbitaal cusub oo goobtaasi laga dhisayo cusbitaalkani cusub ayaa la filayaa in uu yareeyo saxmadda faraha badan ee bukaanka waxaana la sheegay in uu ka kooban yahay 300 oo sariirood maamulka deegaankaasi ayaa waxa ay ra'iisul wasaare ku xigeenka u sharaxeen in baahiyo ay ka jiraan dhinaca miisaaniyadda ee lagu dhameystirayo arrimaha ku aadan dhameystirka cusbitaalkani sababo la xiriira fayraska corona mudane Dhamaq ee Makonnen ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka ayaa sidoo kale waxa uu booqday wado laga dhisayo deegaankaasi oo dhererkeedu u dhan yahay 41 kilometer madaxweynayaasha deegaanada Soomaalida iyo deegaanka Amxaarada ayaa waxa ay telefishinka qaranka uga warameen arrimo ku aadan dib u dhigista doorashada heer qaran ee dib loo dhigay madaxweyne Mustafa Maxamed Umar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu tilmaamay in go'aanka golaha wakiiladu ay qaateen oo ahaa mid sharciya isla markaana oo ahaa mid dimuqraadiyadeed
جستي سنة مدحوينها ديغانكا أمحاردا أو تلفشنكا قرانكا سوى دجرا أي وريسي شلاي قلب أسيين أي أوحا أو حسي إن كحسبيهان أي سوين أو تاغير سيهين إن آن دورشو لقبان كرين حلقي لوغو تلقلي سببو لحريدا فيروسكا كورونا مدحوين ياشو وحا أي تلفشنكا قرانكا إتوبيا وشرحين إن آن لاقبالي كرين إن عدقارة أي تداهدو وحا آن قبانينا دورشو إيغا أو كسهور استاغي أمسا كسهور تيسن إيا قوانكا شرعيغا أي دولد دا أمسا بارلمانكو أوقاتي ديغان كا بنشانقل اي دالكاني تو بيانا وحا لغهير جليي اولالي دينا عا ديك شبستا كواسي او اي كا قيب قادان ايان حارون تا ديگا اماس اي كايدين تا ديگا اي ديغان كاسي واتان واربحن تان او اي نيلا سعودسين اي سووري هايغا اكران محمد dowladda deegaanka Benishaangul ayaa si loo dhimo dhimashada hooyooyinka xilliga dhalmada ayaa xafiiska caafimaadka deegaankaasi waxa wahmiyad weyn siiyay sidii uu deegaanka u heli lahaa adeeg dhiig oo ku filan oo la isku halayn karo xafiiska caafimaadka deegaanka Benishaangul iyo xarunta dhiig ee magaalada Asoosa ayaa sheegay in dhibaatada dhiig yarida ahayd ee hadda ka hor ka jirtay deegaanka si loo dhimo la qabtay shaqooyin hal abuur ah oo waqti xaadirkan diyaarinta dhiigu ay sidii hore ka wanaagsan tahay ayaa waxaa sidaasi cadeysay mas'uulka xafiiska caafimaadka deegaankaasi Benishaangul Marwo Sofia Awel kasambaran bisisaru wadan bidamu iyo camaran imata markii dhaqdhaqaaq xoogan la sameeyay ayaa waxa la helay inay kor u kacdo helitaanka dhiiga hadda kor shaqadu waxay ahayd mid hooseysa hadda baahida loo qabo way badatay shaqadana si fiican ayaa loo dardargeliyay kadib markii uu dalka soo galay COVID-19 ayaa waxa dhalay han hoos u dhacay dadka ku deeqay dhigooda ayaa iyadoo halku dhig laga dhigtay naf ayna soo cishan karin aynu ku badbaadinno dhigan soo cishan karno oo aynu ku deeqno dhigeena ayaa iyadoo la dhirigelinayo dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Asoosa waxay Marwo Sofia sheegtay in hadda la helay dhig ka badan ki hore corona ka mataa gizey jamro ulad warka gumaash indaza hunwa inta uu koronuna soo gaaray waxa lagu qiyaasaa muddo 2 bilood iyo badh labada bilood iyo badhkaasi qorshaha ayagu wuxuu ahaa inaan ururino dhiig gaadhaya 792 laakiin labadii bilood ee barkii waxaanu ururinay oo waqti xaadirkan aanu haysanaa dhiig gaadhaya 963 unit down qorshahayagina waan ka badinay antena warqo kamid ah dhalinyarada magaalada Asoosa ayaa waxa uu wadaa wacyigelin oo dhalinyarada ku wacyigelinayo isagoo isticmaalaya baraha bulshada oo ku dhiirigelinaya dadku sida ay dhiigooda ugu deeqi lahaayeen Asoosa lijoojina oo daajoosh mahabarin qaybaha kala duwan ee dhalinyarada iyo bulshada Asoosaba waxaan raayigayga ugu cadayaa barta baraha bulshada ee Facebook aan ku leeyahay waxaan ku soo qoraa arrimo kala duwan halku dhagayguna waa dhiiga maanta aan shubno bari ayaa naf lagu badbaadinaya hooyooyinka xilliga dhalmada dhiig la'aanta u dhinta waan badbaadin karaa Aster Alamayo oo ah shaqaalaha xarunta dhiigga magaalada Asoosa ayaa sheegtay in dadka dhiigooda ku deeqaya si aanu ugu dhicin ama aanu ugu nuglaan fayraska corona inta xadar dheer la sameeyay lagana shaqeeyay arintaas dam lagasaw aan ka corona wala jig badam dess bamil uneeta yitalagasa no migenyo inta uu koronuhu yimiday dhiig shubistu aad ayay u saraysaa dadkuna iyagoo naftooda ilaalinaya annaguna naftayada ilaashanayno oo isticmaalayna agabyada loo baahan yahay ee looga hortago fayraska corona sida sanitizerka maskiga iyo waxyaabaha la midka ah ayaanu ka qaadnaa dhiigga dadka waxaanu ku wacyigelinaa inay kala fogaadaan oo ilaaliyaan naftooda dadkii sida mutadawacnimada ah ugu deeqay dhiiggooda ayaa sheegay in dhiig shubistu ay tahay inaad ku badbaadisay naf dhiiggaaga loona baahan yahay mar walba inaad ku deeqdid dhiiggaaga kazeefi soostay la gashalo heyara tanyayna hadda koor saddex jeer ayaan ku deeqay dhiigayga waa markii afraad haddana anigoo ka qayb qaatay baaqa loo soo jeediyay dhalinyarada magaalada Asoosa ayaan dhiigayga ku deeqay ugu dambeyntii dhalinyarada ayaa ku baaqay in sidaan tana warqo oo ah wiil dhalinyaro ah oo dadka wacyi geliya kuna wacyi geliya sida dhiigooda ugu deeqi lahaayeen ay dhalinyaradu qaataan talooyinkiisa isla markaasina ay dhiigooda ugu deeqaan bulshadooda si ay nafahooda u badbaadiyaan و
warka galabnimo ee telefishanka qaranka ayaa la socotaan haatan mooyale magaalada mooyale oo dabcan kamid ah magaalooyinka ku yaala xuduudda uu deegaanka Soomaalidu la wadaago dalka Kenya ayaa waxaa ka soconaya dadaal xoogan kuwaasi oo lagu xakameynayo faafitaanka fayraska corona khadka taleefanka ee magaalada mooyale waxaa waqti xaadirkan ku jira Ibrahim Cabdullaahi Isaaq oo ah waa gudoomiyaha degmada mooyale galab wanaagsan mudane waana wanaagsan waxa aad ka warbixisaa bal marka hore guud ahaan sida uu yahay xaalka degmada mooyale aad gudoomiyaha ka tahay iyo arrimahan la xiriira fayraska corona waa yahay degmadu waa nabadgelyo wax dhibaato kama jirto xaaladda corona virusku aad ba marka loo xoojiyay guddiyaal fara badan ayaa ka dhisan degmada mooyale taasoo ay tahay marka ilaa iminka laba bilood ay bar ayaan gacanta ku hayna xaaladda COVID-19-ka waxaana ilaa iminka noo soo xarooday aan karantiilka noo galay 238 xubnood ayaa karantiilka la geeyay isla markaana 127 qofna dhacaankii baa laga qaaday 126na waxay noqdeen negative xubin ka mid ah wuxuu noqday positive kaasoo dib dambe baaritaan markii lagu sameeyey uu noqday marka labaadna uu ka fiyowaday xanuunka ilaa iminka shalayta ayaa ugu dambeysay 15 xubnood ayaa negative warqadeedu imaatay ayaan ka sii daynay xarada karantiilka ee ku taala degmada mooyale waan gartay dabcan waxaa sidoo kale jirtay in kulan aad yeelateen guddiga loo xil saaray ka hortaga iyo xakamaynta fayraska corona oo dabcan ay idinku helinayaan hoggaamiyeyaasha dhinaca nabadgelyada haddii ay noqoto gobolka aad dariska tihiin deegaanka Oromiya kulankaasi maxaa ka soo baxay waa sax maanta kulan ballaaran ayaa maanta degmada mooyale ka dhacay kulankaasi uu hoggaamiyo hoggaan ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida hoggaanka nabadgelyada mudane Cabdiqaadir iyo hoggaanka nabadgelyada ku-xigeenka ee Oromiya siisay ninka la yiraahdaya labada kulan hoggaamiya kulankaasi maanta labada gobolka Daawa iyo gobolka Boorana iyo degmada mooyale iyo gobolka Daawa degmooyinkiisa ay ka kooban yihiin sida degmada Qadaduma Mubaarak iyo Huudad ayaa ka qayb qaatay shirkaasi shir muhiim buu ahaa waxyaabaha laga hadlay waxay tahay raboortiga labada bilood oo soo socda ayaa maanta la qiimeynahayaa taasoo maanta lagu arkay in howlo aad u muhiim ah laga qabtay inta lahay shaqooyinka labada dhinac ayaa maanta qiimeyntii baan galay waxyaabaha aad u fara badan ayaa meeshaas lagu soo jeediyey waan gartay waxaa ka warbixisaa waa sidee dabcan wacyigelin badan inaad samayseen ayaa jirta wacyiga dadweynaha sidee bay u fulinayaan dhinaca awaamiirta iyo weliba tallaabooyinka muhiimka ee fayraska laga hortagay waa saxay wacyigelinta ilaa iminka degmada mooyale wacyigelinta lagu sameeyey waa ilaa iyo tiro dhan shacabka degmada mooyale 177,160 xubnood ayaa lagu sameeyey wacyigelin ayaa waxaan isku xiray dhammaan 72 qabale ee ka kooban tahay degmada mooyale andilaasir baan isku xirnay isla markaana taasoo laga wacyigelinaya shacabka sida cudurkan uu yahay dilaa weyna qaabkii loogu hortagi lahaa hortag kali buu leeyahay ma laha daawo taas sida shacabka maartay dhammaan kaabneydka degmada mooyale ayaa ku qoran dhammaan qabaliyada iyo xirfadayaasha caafimaadka ayaa ku qoran meel walba marka dhalinyaro ilaa 250 gaaraysa volunteer u shaqeysa ayaa ku qoran goobooyin walba fagaaraha magaalada laamiga qabaliyada intaba sideeda ayaa ugu socdaan wacyigelintaasi waxaag aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada mooyale Ibrahim Cabdullaahi Isaaq oo khadka taleefanka si toosa iigu warramayey maamulka magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa ay sheegeen in ay sii korodhay tacadiyada lagula kacayo haweenka iyo dhallaanka warbixintan ayaa haddaba waxaa ka diyaariyey wariyahayaga Cabdicasiis Bile kadib kulan ay yeesheen xafiiska haweenka iyo dhallaanka ee Addis Ababa saddexdi bilood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Addis Ababa laga diiwaangeliyey 207 kiis oo la xidhiidha tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta waxaana 217 ka mid ah kiisaskan lagula kacay shakhsiyaad ay da'doodu ka hooseyso 18 sano dhacdooyinka la diiwaangeliyey ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ah guurka qasabka ah kufsi xadgudubyo iyo gacan ka hadal ka dhaca guryaha dhexdooda sida warbixinta lagu xusanaya xadgudubyadan ayaa dhacaya xilli ay inta badan xidhan yihiin xafiisyada arrimaha dabagalka ku sameeya oo u xidhnaanshahooda sababay cudurka COVID-19
قل دلولوين كواوين وحي كتشيران تشريرتان لان تشرع الساحة وعرما هاني لغو حالينا يو انت بدن وحي ديباتوين كو كتاغن تهي ان حير عقابات كاكو هابون ان لومرين شخصيات كتعديقة كلوغ له كلان كانو هادا باي غيبك هايين حير الاليا حافيز كحير الالينتا iyo xubnaha baawadaagta la ayaa kasoo qayb galayaashu tilmaameen in qaaditaan la'aanta talaabooyin joogta ah iyo xarumaha arrimahan u xilsaaran oo aan kasoo bixin waajibaadkii loo igmaday ay sabab u tahay in tacdiyadu ay sii bataan geesta kalena madaxa xafiiska haweenka iyo dhallaanka ee maamulka magaalada addis ababa marwa almas abraha ayaa sheegtay in wax ka qabashada tacdiyada loo geysto haweenka iyo caruurta aan keliya lagu xalin karin kulamo marmarka qaar la qabto iyandaandu mandar qatay takataynta ballo manger kal saran yaand samant issue karagno min english dibaatada ugu badan waxay soo gaareysa qoysaskeena iyo dariskeena sababta xal looga gaari laayahayna waa inay xafiisyadu aanay xil iska saarin waajibaadkoodina aynan gudanin meel kasta hadii aan hawl joogto ah laga qaban oo toddobaadkii hal shir kaliya isugu nimaano waa macna darro sida daraadeed waxa loo baahan yahay in la sameeyo nidaam sax ah sidoo kale madaxa xafiiska arrimaha nabadgelyada ee maamulka magaalada addis ababa adunya dabala ayaa sheegay in si looga gudbo tacadiyada jinsiga ah shacabka looga baahan yahay inay qaybtooda ka qaataan tacadiga waalidku u geysanayo ubadkiisa waa arrin aan loo dulqaadan karin waxaana ka turjumaysaa sida uu damiirkeennu u hooseeyo tacadiyadani waa kuwa aan raad ku lahayn dhaqan iyo diintoonna sidaa darteed shaqada ugu weyn cidda laga rabaa waa shacabka si kastaba ha ahaatee intii uu kulankani socday ayaa lagu soo bandhigay daraasado tilmaamaya sida loogu baahan yahay in xarumaha haweenka iyo dhallaanku ay shaqadooda dardargeliyaan waa tahay daawadayaal haatanna jigjiga guddiga isku dhafka ah ee xallinta iyo ka hortagga khilaafaadka ee dowlad deegaanka soomaalida ayaa oo uu hogaaminayo hoggaanka xafiiska nabadgelyada dr xuseen qaasim ayaa waxa ay kulan la yeesheen beelaha walaalaha ah ee dega degmada dhanaan ee deegaanka soomaalida kulankani ayaa haddaba waxa uu dhex maray qaybo ka mid ah beelahaasi ay shaqaaqadu ku dhex martay degmada dhanaan waxaana odayaasha dhaqanku ay ka warbixiyeen waxyaabihii laga wada hadlay oon raalli ka nahay inay gartanada galaan aana idiin walaayo dhiibanay waana saxiixaynaa waadna mahadsantii waanu u qoor dhiibanay guddiga ka kooban hay-adaha madax bannaan ee culimowdiinka iyo dowladda iyo duqaytida ay soo soo xushay dowladdu waanu u qoor dhibanay taladaanadii waanu u dhibanay geestiisana haddaba hoggaanka xafiiska nabadgelyada ee deegaanka soomaalida dr xuseen qaasim ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda uu kulankani leeyahay iyo waxyaabaha laga wada hadlay in ay baaraan oo ay xalliyaan ayaa wuxuu la kulmayey labadii dhinac ee isku hayay aagaas khilaaf aagaas ka jira marka waxa ugu muhiimsan ee maanta shirkan ka soo baxay wuxuu ahaa labadii dhinac oo u qor dhiibtay guddigii dhexdhexaadka ahaa oo yidhi waan idii qor dhiibanay guddi dhexdhexaadaa tihiin oo aan ku kalsoonnahay oo arrintan inay baaraan aan ugu qor dhiibanay oo waxaan isku hasanay laftiisa inay xadeeyaan aan u qor dhiibanay oo ay xal waara arrinta inay ka keenaan aan u qor dhiibanay marka qoor dhiibashadaasay ahayd marka labada dhinacba dadka ay soo wakiisheen ee odayaasha ahaa nabadoonnada ahaa ayaa saxiixay marka nuxurka shirku intaasuu ahaa haddaan in yar ka hadlo guddiga dhexdhexaadkii cidduu yahay guddiga dhexdhexaadkii waa nidaamyadii hadda aan bilownay inaan howlaha u gallo oo ah in laysu keeno bulshada qeybaheeda kala duwan oo ah culimmadii odayaashii nabadoonnada ahaa hay-adihii aan dawliga ahayn mataqaanaa oo ay aqoonyahanku ka imanayeen iyo dowladdii afartaa dhinac bay ka kala yimaadeen guddiga dhexdhexaadkii ee hawshan galaya waxaana afartaa laysugu keenay waxa weeye waa in caqligii la ururiyo maskaxdii la tuujiyo waxgaradkii ka fikirayey danaha ummaddan iyo nabaddooda laysu keeno marka halkaa wax cilmiyeysan oo xikmadaysan uu ka soo baxo wixii dhibee jira sidaas loo xaliyo taas macnaheedu ma aha in aan khilaaf meel kasta oo khilaaf ka dhaco inaan guddi u saari doonno mataqaanaaye dhowr iyo tobana ma aha macnaheedu waxaan ka fikiraynaa oo hadda gebagaba ah in la sameeyo nidaamyo joogto ah oo arrimaha baara xalliyana oo ay iskabaan nidaamyadii dawliga ahaa ee jiray oo heer kilil heer gobol heer degmoba leh iyo in la adkeeyo nidaamyadii dawliga ahayd si aan loogu baahnayn
aan lagu baahnin nidaamyo ka baxsan ba ee nidaamka dawliga ah wax lagu xalinayo ee marka labada wal isku garab wadaya ila adkay nidaamka dawliga ah ee wax xalinayay cadaaladii ee fulinayay iyo in bulshadu ay ka qayb qaadato ee xalinta khilaafaadka horumarkii wax walba ba kadib kulan maalinnimadii shalay ay yeesheen gudiga sare ee koortaga cudurka COVID-19 ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ka wada hadleen culayska deegaanka Soomaalida ka haysta dadka ka soo gudbaya xuduudaha uu deegaanku la wadaago dalalka dariska waxaana ay sheegeen in culays badani uu ka imanayo dhinaca agagaarka magaalada Dawanle ee xadka dalka Djibouti wasiirka wasiirku xigeenka xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida Marwehiba Axmed ayaa arrimahaasi ka hadashay dawanle dadkii oo xuduudda ka soo talaabayo aad wuxuu soo badanaya taasina ay keentay in deegaanka ka sareeyso ama deegaanka qaadistiisa ay ka sareeyso meesha oo 500 loogu tala galay inay kun iyo jarjar ay joogan taasina ay keentay inay dadkii si fudud ay isu qaadsiiyaan taasa laga taxad in laga taxadiro oo federaalka la kaashado federaalku go'aan kama dambeyn ay soo saaraan ayaa la isla qaatay federaalka waa loo gudbiyay xaaladda ay tahay iyo dadkaasi khatarta ay iyaguna ku sugan yihiin dadkii meesha deganaana ay ku keeni karaan taas aad loo falanqeeyay ta kale waxa weeye dadka hadda waxa bilowday community transmission ama dadkii gudaha localka ay dadkii deganaa jigjiga ee meel dibadda xiriir la lahayn ama dad dibadda aan ka imanin inuu cudurkii saameeyo taasi khatar aad weyn inay nagu soo food leedahay ayaa la dareemi gesta kale marwadu waxa ay bulshada kula dardaarantay in ay ka soo baxaan isla markaana ay dhaqan geliyaan talaabooyinka laga marmaanka ee fayraska corona looga hortagay taana lagu hortagi karo kaliya ka hortaga cudurkan iyo xirfadlayaasha caafimaadku waxay talabixintayna siinayaan inaan qaadano waxa kale oo la isla falanqeeyay in dadka cudurku markuu saameeyo ama qofku positive lagu sheego inuu stress una qaadin ama intuu maskaxdiisu ciriiri ay gasho in uu diido hay'adaha nabadgelyada inuu xaroodo ama uu ka hor yimaado inuu meesha caafimaadka lagu tirid garaynayo ama lagu xanaaninayo uu tago taas waxaa lagaga gudbi karaa oo keliya in xaaladda degdega ama emergency xaaladda degdega lagu xaliyo oo ah qofkii in la qasbo taas shacabku inay garab siiyaan hay'adaha nabadgelyada iyo xirfadlayaasha caafimaadka waxay keenaysaa in si fudud cudurkan looga taxadirnaado qofkii ku dhacayna si fudud ilaahay ha uga qaado laakiin uu taxadir sameeyo inuu qof kale una qaadsiinin isaga hadduu ku dhacay qoyskiisa iyo shacabkii soomaaliyeed uu isagu ka soo jeeday inuuna qaadsiinin inuu taxadir sameeyo uu hoggaansanaado shuruudaha xaaladda degdega iyo shuruudaha caafimaadkaba ayaa wanaagsan taas haday dhici weydana inay qasab timaado oo xaaladii xeer nidaameedkii xaaladda degdega la fuliyay noqonaysa marka taasi waxay keentay in dadkii uu cabsi uu qaado marka uu cudur ku dhacayn lasoo report gareyn waayo ama lasoo sheegi waayo taana inay shacabka tigtoonaadaan haddii adiga ilaahay kugu rido inaad adigu dadka kale aad uga digto taasi waxay keenaysaa in aad mas-uuliyad aad isa saarto oo shacabka aad ka badbaadiso cudurkan adigana ilaahay uu kaa badbaadinayo haddaad adigu shacabka ka badbaadiso intaas ahayd inta ugu muhiimsan ee la isla soo qaaday cudurkan dadaalada laga wadaayo waa dadaalo aad u muhiimsan oo xagga haddii la eego hay'adaha nabadgelyada shaqada qabanayaan guddiga wacyigelinta guddiga saameynta dhaqaale waxyaabo aad u muhiimsan ayaa la qabanayaa saad aragtaba saameynta uu leeyahay dadka xuduudaha kasoo gudbaya muyn saameynta uu leeyahay ayuu ayaad ku dareemi kartaa waxa la qabanayo hase yeeshee haddana waxaa jira in khatarta uu cudurkani leeyahay aad ay u ballaadhan tahay lana sii wado wacyigelintii guud ahaan wacyigelintii iyo hay'adaha nabadgelyaduna ay sii wadaan dadka dibadaha kasoo galay in la baadho magaalada dhexdeeda lasoo quarantiliyo isolation centerka la keeno qofkii laga shakiyay isolation centerka la keeno tii oo la garab wadayo wacyigelinta wacyigelintu si fiican bay u socotaa hay'adaha nabadgelyada kooxda ganacsiga iyo kooxda wacyigelintuba si fiican bay u wadaan taa in lasii xoojiyo ayaa la isla qaatay tahay daawadayaal haatanna wararka caalamka dalka Burundi ee bariga qaaradani Afrika ayaa dhowaan la filayaa in madaxweyne cusub la doorto kadib geeri kadisa oo ku timid madaxweynihii hore ee dalkaasi Pierre Nkurunziza Cabdullaahi Cabdi ayaa eegaya waxaa hal minid oo aamusnaana loogu dhex qabtay maxkamad sare ee Burundi dhimashadii ku timid madaxweynihii dalkaasi Pierre Nkurunziza
دولت آیا دیمشیدیس شاعری مالنتی خمیستی و حینت هاست دلیسی سؤال حد قبض دان تا کرسی او بنیی دستور کتلک و حوشگه یا این افیان که گلار شعب کو وحنت آنها مدحون کمیل کرده. considérant que pour les cas en concern. لما بهانه این وقتی که مدحون کمیل کرده لما گعبو سد کو حسن قطب کبقری آفر مدحون ها صبح ها و کرسی لو ریگیا مالنک دیمار کلور داریو سد از درت دو حم حکمت دو قان کو گرده این افرتیس اندشمیه لور دارن دانه مدحون ها دل کاسی سد اگر دخسه بدن. Everest Indoshimiya waxa uu ku guuleystay doorashadii dhacday bishii hore waxaana in xilka qabta lagu waday bisha August ee sanadkan Pierre Nkurunziza ayaa maamulay 15 sano oo dambeeyay waxaana uu maamulkiisa ku bilaawday si nabad ah laakiin waxa uu ku dhamaaday warbixina baahsan oo ku saabsan dilka iyo ciqaabaha loo geysanayo siyaasiinta dalkaasi shan sano ka hor waxa dhacay banaanbaxyo laga soo horjeeday madaxweynaha kadib markii uu ku dhawaaqay inuu mar saddexaad ku soo sharaxayo xilka mucaaradka ayaa ku tilmaamay in arintaasi ka soo horjeedo dastuurka dalka qaar badan oo isugu jira saxafiyiin iyo siyaasiin ayaa dalka laga masaafuriyey dawladdu waxay sheegtay in madaxweynaha uu dhintay wadna istaag balse dad badan ayaa aaminsan in uu dhintay cudurka COVID-19 meel hayn Nkurunziza siyaasadu ku xakameynayo faafida viruska corona waxaana dadka Burundi u sheegay in Alle uu ka badbaadinayo musiibadan kumanaan kun ayaa isugu soo baxay wadooyinka bishii hore dhimashada madaxweynaha kadib golaha wasiirada kulan ay yeesheen khamiista ayay ku go'aamiyeen in maxkamadda sare ee dalku ay tahay cidda qaraar ka gaadhisa cidda hoggaamin doonta dalka maxkamaddan ayaa hadii shan sano ka hor u ogolaatay in madaxweyne Pierre Nkurunziza uu tartamo jagada madaxtinimo mar saddexaad kooxaha xuquuqaha dowladda ayaa sheegaya in laamaha dowladdu ayna ahaan jirin kuwa si madax bannaan u shaqeeya 15 sano ee madaxweyne Nkurunziza xilka hayay dalka Mareykanka booliska Atlanta ayaa dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay dil toogasho ku dileen nin madaw ah oo u dhashay waddankaasi Mareykanka waxana ay taasi sababtay in ay ka dhashaan banaanbaxyo rabshad wata Cabdullaahi iyo Markale booliska is wajahayaan waxaan xireen wadooyinka iyagoo dhanka kalena dab qabsiyay gaadiidka mudaharaadyaasha Atlanta ayaa imanaya kadib markii booliska habeenimada ee jimcihii ay dileen muwaadin madaw American ah oo lagu magacaabo Rashid Brookis. Todobaadkii jirkan oo ahaa aabe saddex caruur ah ayaa la sheegay inuu dhex fuday gaadhigiisa oo yaalay meel maqaaxiya. Waxayna booliska sheegeen in waqtigaas uu ahaa mid cabsan. Muqaalada baraha bulshada la soo dhigay ayaa muujinaya Mr. Brookis oo booliska la dhigay kadibna toogtay. Waxaana Rashid Brookis mar dambe ku nafbaxay isbitaalka. Dilkan ay booliisku geysteen Rashid Brookis ayaa waxa uu ku qasbay in taliyaha booliska Atlanta Eric Shaldis ay xilka iska casisho. Duqa Atlanta Keshi Lance Bottomis ayaa ka qabashay saxsilaada iyadoo dhanka kalena ku tilmaamtay ficilada booliskan kuwa xanuun badan. Isbuuc ka hor ayay ahayd markii lix booliska ka tirsan Atlanta ay si arxan daraha gaariga ka soo bixiyeen laba arday. Dhacdadan ayaa markii dambe shaqada looga eryay dhammaan lixdii sarkaal iyagoo lagu eedeeyey dembi. waxaan hadda magaalada wajahaysaa rabshado hor leh kadib dilkii Rashid Brookis. Hay'adaha dambi baarista iyo maamulka magaalada ayaa ku baaqaya in baaritaan lagu sameeyo dilkaasi. sida warbixinuhu sheegayaan dhacdadan dilka ayaa noqonaysa T48-aad kaasoo ay geysteen booliisku muddo sanad gudaheeda 15 ka mid ah waa kuwa toogashada. dilka Rashid Brookis ayaa imanaya iyadoo dalku ku jiro xaalad cakiran kadib dilkii loo geystay muwaadin madaw American ah George Floyd kaasoo ku dhintay gacanta booliiska si la mid ah Brookis. waxaana hubaal ah in dhacdadan ay dab ku sii shidi doonto banaanbaxyada laga soo rujeeday dilalka ay booliisku geystaan dadka madawga ah. warkii aad ka daawanayseen telefishinka qarankuna waa naga intaas.